بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دا وديال ميل والبو أجوكتان هالكن ومرقاتي تي في كسو دوادا برامشكا فلانقين تا حوكتا ورارك عالمكا قطب بدا ينكو ايجي دونا هديا لها ودلا أوراليكا نقضا وحا كميدا وراركي يوجود بيه دقالة أزربيجان يا أرمينيا عيدا مدى أزربيجان أو قولة هرلة قاري يديغان هرلة أو أي كسقين عيدنكو دوقي مكا داعي كرباخي وراركا لأو أرمهان كسابسانا يعني دينسو قد بين دونا waxaad kala barnaamijkeenad uga bogan doontaan heshiiskii ay wada gaareen Hamas iyo Israa'iil iyo uljeedka heshiiskan heesada Turkiga iyo Gariiga ee badda Mediterranean kana mar labaad ayay soo cusboonaatay waxaan idin haynaa xog iyo macluumaad dheeraad ah oo arintan ku saabsan qaybaha dambe ee barnaamijkanada wadayaal waxaan idin kugu soo gudbin doonaa shishaagii reer Baqdaad ee dilay 627 ka askari ee Mareykanka marka la ku soo dhawaada barnaamijka xogta wararka caalamka ee Marqaati TV aniga kulmiyana waan idin tabinaya waa hagaag aynu ku bilownay xisada Turkiga iyo Gariiga ee badda Mediterranean-ka ayaa markale dib u soo cusboonaatay ciidamada badda ee Turkiga ayaa sheegay in markab waxbaara oo khilaaf dhanka dhulka ah ku dhaxmaray Turkiga iyo Gariiga dib loogu celin doono biyaha lagu muransan yahay ee badda Mediterranean-ka Haysada ayaa bilaabatay bishii August markii markabka loo diray in uu qiimeyn ka soo sameeyo dhul ay wada sheegtaan Griiga, Turkiga iyo Qubrus. Turkiga ayaa soo celiyay markabkiisa lagu magacaabo Oruqrais bishii September iyadoo ay jiraan dadaalo diblomaasiyadeed oo lagu xalinayo khilaafkaasi. Haatan Ankara ayaa sheegtay in markabkaasi mar kale loo dirayo si uu qiimeyn 10 maalmood qaadanaysa oo ugu soo sameeyo bariga Mediterranean-ka. Markabka waxaa sidoo kale weelin doona laba markab oo kale oo lagu kala magacaabo Ataman iyo sidoo kale Kengishan. Griiga iyo Turkiga ayaa ka wada tirsan gaashaanboorta NATO, balse waxaa alaaba dhexmara khilaaf la xiriira xadka iyo biyaha badda. Markabka lagu magacaabo Oruqrais iyo laba markab oo kale oo dagaal ayaa loo diray inay baaritaan ku sameeyaan dhulka saliidda iyo gaaska qaniga ku ah. oo ku yaalla koonfurta jasiiradda lagu magacaabo Kastelorizo ee dalka Griiga. Horaantii bishan, midowga Yurub ayaa ku hanjabay in cunaqabateen uu ku soo ragi doono Turkiga. Howlaha uu u arko inay sharci darro yihiin ee uu ka wado biyaha ay la sheegtaan Qubrus iyo Griiga. Turkiga ayaa sheegay in hanjabaadda cunaqabateentu ay tahay mid aan waxba soo kordhinayn. Markana, Hamas iyo Israa'iil ayaa kala seexday heshiis xabad joojin ah. kaas oo socon doona muddo 6 bilaa waxaana heshiiskan ku bixi doona lacag ku dhow $100 million oo dollarka Mareykanka ah dawladda Qatar oo door weyn ka ciyaartay arintan ayaa malaayiintan lacagta ah ku bixin doonta waxaana heshiiska laga dhaqan gelinayaa tuulo dhanka koonfurta ku taala hadalkan ayaa laga soo wariyay mas'uulka ugu sareeya ee Mossad Yoshi Cohen iyadoo heshiiskan hadii uu dhaqan galana ay dib u soo kabasho u tahay dadka ku nool koonfurta marinka Gaza dawladda Qatar ayaa dhankeeda sheegtay in heshiiskan looga gol leeyahay sidii nafis weyn ay u dareemi lahaayeen dadka reer Gaza gaar ahaan dhanka koonfurta kuwa ku nool wali daawadayaal barnaamijka falanqaynta xogta wararka caalamka ayaa la socotaan markana waxa ay soo taraya dagaalada u dhaxeeya Azerbaijan iyo Armenia iyadoo maanta dagaalo culus ay ka dhaceen goobaha la isku hayo afayeen oo hadlay wasaaradda gaashaandiga Armenia ayaa sheegay inaysan jirin xabad joojin la isku halayn karo oo ka jirta gobolka Karabakh iyadoo ay jiraan eedeemo labada dhinac loo jeedinayo ilo militariga ah oo ka tirsan Armenia ayaa sheegay in duqeyn goos-goos ah xalay la saaka la isku adeegsaday isla markaana ay ka dhacday magaalada Stepanakert ee caasimadda gobolka Karabakh iyo sidoo kale magaalada Hadrot oo koonfurta gobolka ah wasaaradda difaaca Armenia waxay sheegtay in xaaladda dhinacyada ay tahay wili mid kacsan iyadoo intaa ku dartay in ciidamada Azerbaijan ay bilaabeen madaafiic xoogan oo ay ku soo garaaceen furumaha hore ee dagaalka taasi oo ka hortagaysa dhaqangelinta heshiiska Moscow ee ku aadanaa in meedadka la kala qaato sidoo kalena maxaabiista labada dhinac la isweydaarsado saraakiisha Karabakh ee aan la aqoonsanayn ayaa iyaguna waxa ay sheegeen in ciidanka Azerbaijan ay sii wadaan isudayada ay ku doonayaan inay ka furiyaan weeraro waqooyi bari iyo dhanka koonfurta iska horimaadyo ayaa ka dhacay agagaarka magaalada lagu magacaabo Hadrut ee koonfurta gobolka Karabakh iyo sidoo kale ciidamada Azerbaijan ayaa isku dayaya inay sii aadaan magaalooyin kale oo gacanta ay ku hayaan Armenia wasaaradda difaaca ee Azerbaijan ayaa sheegtay in ciidanka Armenia dagaal la galeen sidoo kalena ay soo weerareen deegaanada lagu magacaabo Gabriel Buzuli iyo Hadrut isla markaana ay ciidanka uga jawaabeen si caynkan oo kale ah iyaga oo sidoo kalena sheegay in Armeniyaanku ku fashilmeen weeraradooda sidoo kalena waxa ay kala shaacisay Armenia Azerbaijan ayaa sidoo kale shaacisay in cutubyadeeda difaaca cirka ah ay ku guuleysteen inay soo ridaan saddex diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ciidanka Armenia
muqaalo ay soo bandhigeen Azerbaijan ayaa muujinaya diyaaradahan oo dhulka la soo dhigay kuwaas oo dab uu ka kacayo waxaana lala eegtay rasaas culus kadib markii ay isku dayeen in ay ku weeraraan fariisimaha ay ku sugnayeen ciidanka Azerbaijan Armenia ayaa maanta dagaalkan waxa ka soo gaaray qasaare aad u xoogan xabad joojintii labada dhinac ayaa u muuqata mid daaqada ka sii baxaysa iyadoo aanay jirin xal rasmi ah oo arintan weli laga gaaray welida wadayaal waxa la socotaan barnaamijka falanqaynta xogta wararka caalamka markana sheekadii shishahankii reer Baqdaad Juba shishahankii reer Baqdaad waxa uu ahaa midkii ugaarsan jiray kooxda Marines-ka Mareykanka waxa uu ahaa geesi carab ah oo u dhashay dalka Iraq kuna sugnay Baqdaad markii ay Mareykanka soo galeen Mareykanka ayaa markii ay ka warheleen in ciidankooda uu ugaarsanayo ninkan waxay warqado ku dhigeen darbiyada iyaga oo balan qaaday in cidii Juba soo sheegta lagu abaalmarin doono lacag dhan 40,000 halka Juba uu jawaabay maalintii xigtay isaga oo 100,000 u balan qaaday askarigii Mareykan ah ee madaxiisa ka soo bixiya Hammerta oo ah gawaarida ay ku socdaan Juba oo lagu naaneeyso Abu Salah waxa uu bartilmaameysan jiray ciidamada Mareykanka isagoo shish ama liish ku dilay 602 askari oo Mareykan ah Mareykanka waxa ay ugu yeeri jireen shishaagii Baqdaad kaas oo lagu bartay rasaas faaruq ah iyo meed sii dhacaya ninkan ayaa markii dambe dhintay kadib markii ay qabteen ciidamada Mareykanka oo ay dhibaato u geysteen kuna dhintay xabsi iyagoo oo weliba aanan ogaan inuu ninkaasi yahay ninkii iyagu laayay sidoo kalena ay ka baadi goobi jireen gudaha dalka Iraq laakiin ilaa hadda si sax ah looma oga taariikhda uu dhintay waxa uu liiska waxa uu shishka la bilaabay markii ay Mareykanka soo galeen gudaha waddanka Iraq ilaa October 2006 ninkan oo loo yaqaan ninka aan la arkin jiniga iyo dilaaga Mareykanka waxa ay Mareykanka ku xasuustaan dil waxayna ku riyoon jireen isaga ninka mucjisada ah oo halkii xabad uu rido madax goyn jirtay oo ay ugu yeeraan malagii Baqdaad ilaa hadda 2020 CIA-da ma helin muqaalkiisa saxda ah waxa uu yahay iyo awoodiisa gudahan daawadaalinta ayaynu ku soo gabagabeynaynaa barnaamijka falanqaynta xogta wararka caalamka inta aanu barnaamijkan mid la mid ku kulmi doono sida iyo nabadgelyo